asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahad leh marka koowaad suurtageliyey in munaasabadani ay noo dhacdo oo ay noo qabsoonto inagoo joogna dalkeennii oo nabad ah oo caafimaad aynu qabno inaan halkan imaadno ilaahay baa keligii mahad leh waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada agaasimaha cududa shaqaalaha ee madaxtooyada agaasimaha warbaahinta madaxtooyada iyo agaasimaha telefishinka qaranka saaxiibka cabdirasaaq iyo macalimiinta iyo maamulka shaqadoon kolley nolosha bini aadamka sunnaheeda tahay qofku inta uu nool yahay inuu tadawur sameeyo waajibaadka ay hayaan dhalinyarada halkaa fadhida oo muuqaal ahaan markeed aragtaan kuweeraro dhuudhuubani waa mas-uuliyad aada u weyn oo ah in laga waramo la tafatiro bulshada somalilan oo 5 milyan ku dhow la gaadhsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan khudbadihiisa iyo welibana shaqooyinka uu qabto ee dastuurka u xadinayo tii baa keentay in culayska intaa leeg shaqada leh in loo tababaro dadkan oo muddo dheer ka shaqaynayay shaqadoon iyo macalimiinta maalintan halkan nimi ee tababarka aanu qaadanay iyo maanta aqoonta waa laga dareemayaayo shaqooyinkii u dambeeyey aanu qabanno isbeddel weyn ayaa ka muuqday waanan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo xisid mudan dee marka nin dhallinyaray wax kuu dhigayo aada baa isku fahmaysaan shaqada warbaahintuna digital bay u guurtay waxaa lagu tababaray walaaladayda halka fadhiya hable iyo wiilalba leh sidii digitalka loo guurayo shaqadan warbaahinta looga guuri lahaa oo loo geyn lahaa iyadoo la isticmaalayo tayada ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu fudud ee bulshada loo gaadhsiin karayo maadaama shaqadan haynata shaqo ummadda ay wada sugayaan madaxtooyada maamulkeeda oo agaasimaha guud hogaaminayo waxaan uga mahad celinaynaa inay garteen in shaqaalahan la tababaro aqoontooda kor loo qaado waxaan codsanayaa tababarkani inaanu noqon kii ugu dambeeyey balse uu noqdo mid bilow u ah tababare isdaba jooga oo shaqaalahan ay qaataan adduunyada oo dhan ciddu aqoonta ay barato iyo waxa inputka la geliyo unba outputka ama maxsuulka ka soo baxaa uu noqdaa marka waxaan codsanayaa in tababarada joogteeyo oo waqhtiyeer oo kookooban la dhigo xilliyada jaaniska ah walaalahayga tababarka qaatay ee aan ka midka ah in afkooda ku hadlayana waxaan ka codsanayaa in wixii aynu baranno aynu ku dabaqno shaqada aynu hayno oo ah shaqo la wada sugayo warbaahintuna waa shaqo dhaliisheeda iyo ammaanteedu ay dhaliisheedu badan tahayo waa muraayad waxa laga arkayaa waxaad baratay iyo aqoontaad baratay uma warwarayo waa niman in badan aan soo wada shaqaynay inay aqoontii iyo dadaalkii markii hore uun hayeen inay ku dabaqi doonaan aqoontii la bartay ayaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa guud ahaanba jamhuuriyadda somalilan shaqaalaha tababarka qaatay madaxda waxaan leeyahay allah ha barakeeyo shaqadoon iyo macalimiintii oo welibana maxamed xaashoo saaxiib nahay aan uga mahad celinaya sidii tadawurka ahayd ee uu shaqada noola qabtay iyadoo shaqadu socoto halkan haddana dhammaanna waxaan ku ammaanayaa dadka tababarka qaatay inaanay jirin qof maalin maqnaaday inta badan ay joogtaa taasna waxay caddaynaysaa shaqada meesha la qabtay mid kale xusid mudan bini aadamku shaqada markuu aqoonteeda barto uu ku raaxaystaa isagoo faraxsan oo aanay culays ku ahayn ayuu dareemaya laakiin haddii aqoontiisu ay yartahay shaqadu culays bay ku noqonaysaa isagoo karhaya ayuu noqonayaa insha allahna macalinka iyo madaxtooyada maamulkeeda iyo madaxda meesha fadhidana shaqooyinka iyaga dambaad ka garan doontaan shaqadoon waxayna bartay iyo aqoonta ay leedahay guud ahaanna qaranka horumar iyo guul baan u rajaynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu